Sadaha caanka ee Dr. Cabdi Kariin Aadan Warsame oo ka mid ahaa dadkii gacanta weyn ka geystay bandhigii buugaagta laascaanood ayaa ka hadlay qaabkii uu dhacay bandhiggaasi. Geesta kale Dr. Cabdi Kariin ayaa ka warbixiyay dhacdadii dhowaan lagu hakiyay furitaanka hoteelka casriga ee Peace Hotel oo qayb weyn ka qaatay bilicda magaalada laascaanood. Xaalada qoraaga ah ama waxa weeyaan agwaanada ama waxa weeyaan nooc kasta oo bulshada ka mid ah Soomaaliyeed waxayna isaga yimaadeen geyiga Afrika, meel kasta iyo dadka deriska dhammaan waxa ku sugnaayeen isugu yimaadeen muddo 4 ah bandhigii bookfeerka ee laascaanood si qeyb caadi ah baan loo soo dhaweeyay alxamdulillaah si wacan buu u dhacay maashaallah arrintaasi arrin iska wax ahayd si accident ee u dhacday wax weyn oo dhibaataana dambaba ahayn oo wax shidiin ma dhicin calamada hurdeed waxa ku jirnaa calamada wadamada deriska wax shidiin ma dhicin calamada hurdeed waxa ku jirnaa calamada wadamada deriska sida Kenya, Ethiopia, Djibouti, Somaliland iyo Soomaaliya baa ku xirnaa waxayna ahayd ba alxamdulillah maalintii koowaad ee martida imanaysay udheelkana la furayay bay ahayd alxamdulillah calamadaas muddo yaroo kooban markay ku xirnaayeen malaha aqalada maamulka oon siyaaro dhaafsanayn oo aan dee malaha u arkay calanka Soomaaliya malaha gobolkan xasaasika yahay ama Somaliland baa ku dhex jiray calamada alxamdulillah isagiina de iyagaaba gacantooda ku furay calamadii wax shideena ma dhicin si habsameeya waa wax weyn arrintaas isaga dhammaa maasha allah.